كلنتورك صدودي يا ملك استوديو دنيا عاد كتشوكتان مركور وان السلام يا كوسو دواد تشانل كي يوتيوب كافتان برودكشن و تشانل اد مرول بكدا اوتو برنامج دا سوق بي انو عبد الله بلوارا وانا برنامج لو كشفو حقها قرصون امد الصوماليه و خيابها كدبولن دا حقيا لو رغا قودوبدا اد كو داوت برنامج خيلغان و حاكميدا خيلبانادا بارلمانكا فدرالكا صوماليه كومتلا بيلها جيرير وينه ايا دمعي اني لا خيريران مدحوين حسن الشيخ محمود سي عبشادة دادك اي كراستك كم التلان اي اقو قدبيان جواب اينن كفي لينن ومد الصوماليين اي ليابي دونان اي مدحوينيه كلاكولمين قضبك كوادي برامشك ايان كو كشف دونا وحيابيه او مدحوينه كو يري مركي يريهدين بيليه جرير وينه اياه كعصن وينو قضبك كواد اي برامشك قضبك لبات gudoomiyaha gobolka Baraadir duqo magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Baraadir ee qabashadii sheegow iyo dibadbixii ka dambeeyay maxaa laga filayay gudoomiyaha gobolka Baraadir maxay tahay sababta keentay inuu in gudoomiyaha gobolka uu u xagliyo dad gaar ah isagoo wata magaca gobolka Baraadir madare marada ka dhacday waxaan ku soo gudbi doonaa wixii uu la horyimid meediyaha wixii uu ka yiri haddii Allah aad walu ku idmaayo telefishinada ila cadaha oo intaba aan dul istaagi doono mid ayaan u kala dhigi doona haddii Allah idmo qodobkayga saddexaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa 26ka bishan inuu ku jirno 2023 in magaalada Dhuusamareeb uu ku qabto shirki golaha wada tashiga qaranka oo aan ula jeedo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dawladda dhexe waa 26ka bisha waa maalmo ka yar isbuuc ayaa ka dhiman sida muqata maxay tahay marka ujeedada uu Xasan Sheekh 26ka uu doonayo inuu isugu geeyo magaalada Dhuusamareeb maxaa looga hadli doonaa kulankaasi barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa haddii Allah idmo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay bilowday in qayb ka tirsan dadka wararka faafiya ee ugu caansan baraha bulshada inay la soo xiriiraan iyagoo laba wajiga mid u maraya wajiga qabyaaladaysan iyo wajiga dhaqaale si hoos loogu dhigo dhibaatada loo geystay jirir weyne idaacadihii ama wariyaashii iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya maxaa kala qabsaday madaxtooyadu marka ay tiri hal la joojiyo wararka jirir weyne wariyaashii iimaan kala ahaa maxay kaga jawaabeen barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa haddii Allah idmo intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idin rajaynayaa waxaan ahay wariye waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon cidna uma aabo yeelo siyaasiga qabiilkiisa shaqo kuma lihi qofka dhibanaha ah ayaan u heeliyaa micnaheedu waa in aan ummada Soomaaliya tusaa inay wali nool yihiin ama wali la helayo wariye si saxan saxaafadiisa u adeegsanaya adigana waxaan kaa doonayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro fiidiyowga inaad like saarto soo dhawaada wadaagtihiin beerihii jirir weyne aad ay u kacsan yihiin xildhibaanno marka waxaa jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala beelahaas waxay damceen inay madaxweynihii dalka kala xiriiraan una sheegaan una faahfaahiyaan cabashada beeshu ay qabto balse markii uu taleefanka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku yiri xildhibaanadii jirir weyne matalayay waad yaabi doontaa qodobkaas xiis u leeyahay waan idiin soo gudbi doonaa balse inta aanan u gudagelin gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa xaaladda jirir weyne ka hadlay waxaa loo baahnaa inuu gudoomiyuhu marka hore uu ka tacsiyeeyo rabshadihii ciidanka qaranka ay u geysteen shacab mudaaharaadayay maxaa yeelay isagu madaxtooyada shaqo kuma laha waa dowlad hoose waa maamulka gobolka Banaadir shacabka caasimaddu matala maahane madaxtooyada shaqo kuma laha maxay tahay sababta uu afka uga ilaaliyey dhibkii loo geystay shacabkii dibadbaxa nabadeed waday maxay tahay sababta uu hadalka uga bilaabay inay dibadbaxaan sharcigu waa ogol yahay laakiin rabshadaha iyo dhibkay geysteena ka weyn maba u muuqataba dadkii masaakiinta ahaa oo koofiya guduudda madaxtooyadu ay sujuudda ka toganayeen maba arkaba dhibka loo geystay jirir weyne maba u jeedaba gudoomiyihii gobolka oo islahaa in xoogaa ah buu ka duwan yahay dadka kale haddayba qabyaalad jirto waa Yuusuf Madaare ceeb u dhimo ceeb u dhimo waxa uu ku hadlay wax xataa qof mas-uula oo maamul goboleed ama maamul gobolka ah oo caasimadii ummadda ah ninka wuxuu sheeganayaa inuu jilic iyo jirir gudoomiyaha gobolka u yahay waa ninka maanta u hadlayay kuwii dhibaatada u geystay jirir weyne sida ay u dhaqmayeen u dhaqmayeen ee baa ku dhacday
وحن حصوص تحلي دي لبكون كوبي لباتن لبكون لباتن لا إيه لبكون كوبي لباتن يساقو عباضي أو ميرياها كأورنجري داد كعاصمة دادقا لبكا لوغي سريا واكحوم بحي قفل بمركو كرسي حلو وحقول لك ما سيدو طورا ومدد غير مقدشنا وحن ليه حداد أمريسان قف كان ماانتا إدين دوذي إيه سياسيقا إنو وحيدين قبانا يمدالو كلا أقول لك ما يابرتو عيبا دعضي قدوميو قبالنا ما أستاهلو شعب كقبال كبرادرنا لقا بلابا ماانتا قدوميو وما أحا نين قبيالدو أي داشتي ومد مساكينو ريد بنادرو عد أقب بضان أي نين جيرينا ماانتا كحق لنيو مدالو فشل كاقو ماانتا برنانكو يميد وانا إدين سيشيغيا يوسف مدالي قدوميها قبل كمسي أحان دورو ميلكو قرمانت ميلكو ديوان قشو قدوميها قبل كمسي أحان دورو ومن حقيقة أو وركا وافر ليا نوان أيان أركي دونتان وحانا دماشادي دونا مانين تحلك لغا قادو وحانا إذا توسي دونا إساقو باقا مدكو عاصمة دا صوماليا مقدشو حالكو رأو آدو غحو يحي وحيكو سوكرنا مرحلة دا سنو حنكو قسو قدبي دونا برامجة دا صوصولا حدو الله إدمو madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku fashilmay hawshii uu dhursamareeb u tagay maadaama uu yiri ka soo tagi maayo ilaa laga xoreeyo eelbuur reerkii uu martida u ahaanay ay lacagtii ka dhameeyeen eber gidir uu marti u noqday kistan waxa iska leh ayr lacagtan sacada iska leh lacagtan saruura iska leh lacagtan sacada waxa iska leh hadduu alla ku idmaayo ayr lacagaa loo baahan yahay madaxweyne madaxweyne eelbuur haddii la xoreynayo lacageen madaxweyne lacageen وضعوا لبعتن مع الماضي مس أكو مسلفين وح وهايو هبا يراتي مرة عد قلنا قاعد يصير دجال كنا وواي ميل إدلابو كسو حري ميلو ما أنت أجهزتنا ما حيستو نقاليه لعكتي ولا قد ما يستي وحكم بقدر قبع مركة إن أسرع وحب قبر وكسو لابتو وبأجهي وكسو نقدون أي ويرسلي هاي حاجة أديكو نقنقا غير سميي كسو نقوم جالد الرسمه wuxuu yiri marka 26ka bishan aynu ku jirno qorshahaas hadda madaxtooyadu ka socdaa laakiin aniga wax walba oo qarsoonay diyaarinayaan waa ka sii hordhacaa wuxuu doonayaa inuu isugu geeyo madaxda maamul goboleedyada magaalada dhuusamareeb halkaasi la yiraahdo waxa lagu dhameystirayaa wadahadalladii ama arrimaha golaha wada tashiga qaranka doorashada iyo wixii la mid ah la dagaalanka argagixisada iyo barnaamij noocaas ah wax ka jira malahan hawsha kaliya waxa loogu talagalay in fashilka madaxweynaha uu dhuusamareeb kala soo kulmay looga dhigo xoogaa derbi ah oo dadka waxqabad loogu muujiyo waana sheeko barabagando aan waxba ka jirin ma aha markii ugu horreysay ee dagaalkan shabaab laga curyaamiyo ee gudaha maamulka gobolka ee maamulka galmudug horena waa loo ogaa dhaqdhaqaaq oo idil buuxu ka socda shabeelada dhexe dagaalka meesha daacadda loo yahay ee dagaalku uu dhab ka yahay waxay ahayd shabeelada dhexe iyo hiireen lugoyo meeshaasi weligoodba ka jiri jirtay xasan sheekh wixii huba waa laga qaaday reerihii baa la hubeeyey qabaa'iladii deganaa halkaasa hubkii la siiyey cid al-shabaab u socoto halkaa joogtana maba jirtaba qabaa'ilada keliya in la hubeeyo ayaa loogu talagalay hubkii looga qaatay hubna ma hayo lacag fara badanna waa looga qaatay dhuusamareeb reerkana reer u jeeda dagaal ma aha waa reer uun dhulkaasidii ay ku hana lahaayeen ayayba danaynayaan ceelbuur inaan xorayno waxaa ka horeysha in lagu dhawaaqo la yidhaahdo ceelbuur cayr baa iskale ama la yidhaahdo ceelbuur saleebaana iskale ama la yidhaahdo ceelbuur saruura iskale inta ma la ogol yahay may uma socono ceelbuur madaxweynihii fashilu halkaa kala kulmay markaan kulahaa xasan shiiqow aadaya baal aad meeshaasaa dad dagaal diyaar u ah ay joogaan ama beledweyne aad meeshaasi joogaan dad dagaalkan shabaab ka go'an tahay adaa diidoo dhuusamareeb aadaye bal ceeb muddo ka badan laba isbuucood magaalada dhuusamareeb joogta lacagtiina lagaa dhameeyey meeshay ku dambayso ummadda soomaaliyeed ayaan usoo gudbi doonaa una iftimi doonaa hadduu alla idmo koox taageersan madaxtooyada villa soomaaliya oo garan la si ay uga jawaabaan fadeexadda dowladdu ay kala kulantay weerarkii sheegow ayaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan jareerta waxa gadaalka riixay waa al-shabaab dagaalka al-shabaab aa la diidan yahay waxa weeye jareertu dagaalka ay ku jirto shabaabaa ka dambaysa dagaalka shabaab lagu ciribtirayaa looga soo horjeedaa ma yaqaanaan qiil kale iyo qaab kale isku difaacaan inay been sheegaan oo yidhaahdaan shabaabaa la diidan yahay dagaalka in meesha laga saaro shabaabaa laga soo horjeedaa iyo wixii lamid ah ma sii shaqayn doonto marka awooddaasna way la hawaayeen 24 saac ee ugu dambeeyana waa ka adkaanay
سيدا عينو حبادة شن إيا طبان جريرة أي دولادة جلبها نولك وغنفتين أيان براها بلشادنا أغاعد كاني وانا أغاعد كان دورنا وانا سيودي دورنا عند نجهر استيائي كرت مجرتو هذا ما بدأتو إذا مركي كو مسلفتي دادكي أي إصلاحي ويكاد دفاعي كران هولها نهدى كعضون كسعودة وحيد بلابين مركا إن لصدر كوح أو ليرهدو سيدين لغوها كيكرا لوجو جيكرا جنر وين هذا الكود هوصلو ويكرا بالورياشي هلوان سدح كنو دولار بينو بحنين هذا الكود جنر وين هوصلو نيقو بقل جير نيهي نفورا لعاق مدح تو يبحيسو وحا إيقا شرف ولا شعبك الصومالية سدح كنو دولار لغسين يا جنر وين كآموس مدحتوية في الصومالية شكرا مسخين دوتو نالي يردي إيمان كالحا إيه مركة هورا إسكوكا صورا إيه أميسنا من نمدى الصومالية إيه أميسنا داد نمدى ولا كده واي وحانا نقو قادنا إيقو آنا ووليب عريقو شركت دايدا إيه قادتي جانال كان يوتيوب كافتاهر برونكشن أفكي قل عقل ومد بولي كرو إيمان كي وادا ميستريا الحمد لله نمنا اللي يراه دد كيسا إيا دد كيسا جعل بانحي ومد إيدا صوماليان وان أو أديقيا إلهو ما يلابق فوت إداوتو muhiimadu waa in fariinta xalaasha ah ee sharafta leh umada aan la wadaago madaxtooyadana waa ku fashilantay in dadka Soomaaliyeed laga hor istaago hawsha ku saleysan dagaalkan lagu ciribtirayo dulmiga oo ay beesha jirir weyne kobaha u gashteen waxa ku soo korra waxa kugu soo gudbi doona barnaamijyada soo socda haddu Allah idbo sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horeeyay si dadka Soomaaliyeed looga wareejiyo dagaalkan أما كعضون كجرير ويني أيي مدحتو يدا فيلا صوماليا وحي لاتيميد تليجرام بينو حرينا تيك توك بينو حرينا دولد أود أسلح دان هاي سنة محانا قبئي لها ما دولد أود أولا إني تيك توك حرتو ما تليجرام بحري كرتا ورحال كي كتاليسا ورو مدى صوماليا ميين فكرين وأن مقدشا عريا منينا وحكالو هاي سايسان وحكالو مدى صوماليا دوشي كرتان مالها تاسنا وحد أولد الليدين أنا قوان أغاي وحد أولد الليدين إنه مدى الصوماليات أكوري جسان كعضون كباشة جرير ويني مرا وريقي سو مدى الصوماليات رنطة يحقا ولي قد بوي كتا جنان دونان عدي إذا كان جيسان يسانا مالاها داد كا إذا كسو هرجي دوا داد إذا كا أقوم بدن إذا كا قبرت بدن توش كانوا إذا لدى بتا جنان دونا حدو الله إدبو حل بانا دا كومة تلبيل وين تجرير ويني أيا وحا أي لحريرين مدى حوين حسن شيخ محمود وحيرين مدى حوين باشة جرير ويني واكا عصنتاي وحرمنا إن أرنتو خاص لودغو كان كان لسو ديا ربنا marka suuri qabiil kalaba ka badane bal hadalka si fiican u dhigis qabiil kalaba ka badane maanta miyad jireer iso waade ku ma jireer baad maanta iso waade xilibanadi baarlamaanka ee kuraasta jireer weyn ku matay wuxuu ku yiri qabiil kalaba la gareeyay ma jireer weynad iso waade hasa shiqo jireer wa Soomaali kamera saari kirtid kaan yeeli maayaan maraka aqbalayaan sida aad u yeesayso umada shacabka Soomaaliyeed dal iyo dabad meel ay joogan ba taariikhda ku qorto xasan waxaan rabaa in maalin maalmaha kamid la weydiyo la yiraahdo jareer maxaad u yeestay ma jareer baad isu wadaa buu yiri allo salaam wara wixii ku soo korba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijka soo socda haddu Allah idmo nabad kariim